mas-uuliyiinta oo tiradoodu dhan tahay 15 xubnood oo xilal ka haya hay'adaha kala duwan ee xukuumadda Soomaaliland ayaa maanta lagu hordhaariyay madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi. Mas-uuliyiinta oo kala ah wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Soomaaliland Cismaan Jaamac Aadan Iimaan, guddoomiyaha Baanka Dhexe Cali Ibraahim Jaamac Baqdaadi, xubno ka tirsan guddiyada maamul wanaagga, dhowrista tayada iyo xuquuqul insaanka ayaa madaxweynaha Soomaaliland hortiisa waxaa ku dhaariyay guddoomiyaha ku xigeenka maxkamadda sare aana ku simaha guddoomiyaha garyaqaan Maxamed Cumar Geelle. Waxaanu madaxweynuhu mas-uuliyiintani kula dardaarmay inay ilaaliyaan mas-uuliyadda culus ee dushooda saaran, kuna dadaalaan cadaaladda iyo sinaanta, iyadoo madaxweyne ku xigeenka Soomaaliland Cabdiraxmaan Cabdillaahi Ismaaciil Sayliici uu goobjoog u ahaa dhaartani. Maxamed Faarax Bile, Telefishinka Star, Hargeysa.